السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرضي إذا شرفت لسو دوادا ومالينك لو قروح بضاني 10 آيات ودو ناكسن سايدا كبر لنقاضي مالين ألا كانو حينيسو بدمين دون 10 بعشر كوكا قروح بضاني هاي سي آد لغة إنجليسي غا سي رفضت آد أبرتان هدو علينما سيدو كلو حيدي شيغا يا كورسوين الله ينكو بحنا جرتو زوم يا تلغرام إن شاء الله قفكي روائل لغة سيهر سرا الله صدسو ومستوى لغا قاد مستوى كلا لغيو حنا لسو حرير وصاب نمبر كينا وحاكو ريبا كومنتي أو هر ريو إن شاء الله عالكاس إنك لسو حرير سهر سرانا يمعلمين تايله أو وح إن باري دونتو با إن شاء الله عاد لكل ميدون تنادو عالينو سو دو هذا أوكي هكاك ما انت عشر كان وحا عوانو 20 past tense daily used English sentences وحالكا ما انت إن وحا يمركا اللواتن جملدود عن سوقاتي كور رميو وقت لسو دعفاي أوكي يا لغة الإنجليزية مركا كوها الليسيد كلية مو باحنيد انها تكور رنتو present يعني وقت حاضر كاسوحا اسمين يسيد محاجب تمرن قارو عدو باحنت هاي وقت اللي صور دعفة سيئات وصوب بندقي كرتو اوكي حقاك جملة دو قهر رسوحا إليد هاي I demanded to know what was going on I demanded to know what was going on وحان ويدستي اما عدسدي إنا أغادو وحد عيي تصال حان أوكله مل باتمد أن وحد عين أو بوبوغ وكدرو كل دتك ويدين سمر كسي وحد عين و so you demand مركا أوكي حويدين صدق كسي وحد عين حقك جملة حكته he greeted me with a big smile he greeted me with a big smile وحو سلامي دول عدين بلارن okay so وقت اللي صار في أحام بكرة من صقف بقى سل كل انتينه أو مركز دول عدم بلا ركوع سلامة ده القف كلا وشيء سامرك okay so you say he greeted me with a big smile okay جملة هكتو I accepted the job offer I accepted the job offer وحان أقبله بندقدي لإيسو بندقي أو شغلة okay سال حال قف بحوق ده إن أنا لشغل صرفت عربنا أما كمبنيا كسو عدسدين so you accept the job offer job offer waxaa jira in bandhigid shaqo lagu soo bandhigo okay so you I accepted waxaan aqbalay the job offer shaqada la soo bandhigo jumlad xigto I told you that would happen I told you that would happen waan kuu sheegay in taasi ay dhaceyso okay yaad salaahan qof baa waxa isku ogeedeen waxa tiri waxa soo way dhici doonaan so wix way dhacan wix markay dhacan kadib aad isagu sheegay saaxiibaday I told you that would happen waxaan ku sheegay taas inaad dadan salaahan oo kale waxaan ku tiri laba koox ba ciyaareyso kooxdaas waa laga badinayaa so waa laga badiyay marka qofka uu iimaanay saaxiibaday I told you that would happen taas inaad dadan tuu ku sheegay jumlad xigto I went to the bank I went to the bank waxaan aaday bangiga bangiga meesha lacagta la dhigto okay جملة حكتو we traveled by train we traveled by train وحان كو سفرني ترين ما كو سفرني أو وقت اللي صعد عفة وحان كو سفرني okay yeah we traveled by train وحان كو سفرني ترين I gave him some money I gave him some money وحان أساق سيي حوغا لعقا ووقت اللي صعد عفة I gave him so give I have a past tense, okay? Yeah, I gave him some money. Hansie, hoga laga. You read Hector? I watched television last night. I watched television last night. Wahan dawdi, television dawdi, television kiyo wah laga dawdo, habin ka hali wala sort of. So watched wa past, last na wah la sort of, circle of past, okay? Yeah, I watched television last night. Wahan dawdi, television having a son of a mid hector she asked me my email address she asked okay that's was silent how was asked okay you don't say asked mid he said halada she asked ed ed the bad of the mess lama shido asked oh lama shido si yar qafif la wad waqa asked asked knocked asked okay yeah watched So not watched, but he said, Arab Messiah, and he said, was so after the asked. Okay? She asked me my email address. Why you would you say,
ciwaankayga emailka ayay weydiisatay, okay? Yaa waqti la soo dhaafay way weydiisatay, you see? She asked me my email address. Jumlada xigto, I knocked on the door. I knocked on the door. Waxaan soo garaacay albaabka. I knocked on the door. Tusaale ahaan, albaabka soo istaagtay, qof baa u timid, qofka uu kaa furay kuu soo daahay, kadib waxaan, hey, I knocked on the door. Albaabka soo garaacay. Maada maqlaynin miya? I knocked on the door. Albaabka ayaan soo garaacay. Jumlada xigto, I rang you 3 times yesterday. I rang you 3 times yesterday. TH tas marbo in kala dirira waxa u dhaqsa tha. 3 TH tas. 3. I rang you 3 times yesterday. Saddex mar ayaan ku soo garaacay shalayto. Rang waxa wa erayga wuxuu ka imaada ring buu ka imaada telefoonka dhalitaankiisa. Okay. So rang is the past tense of ring. So you say I rang you. Waxaan ku soo garaacay 3 times saddex mar yesterday shalayto. Salahan qof baa wacday uu kaa qan waayo waa isaragteen waxaa leedahay shalayta saddex jeer baan kusoo garaacay maxaa telefoonkayga qabas why were you not receiving my phone okay or my call hagaag erey xigo I woke up at 6 AM this morning I woke up at 6 AM this morning salahan qof waxa uu dhan naqsaa soo kacday so waqti la soo dhaafay waqti la soo kacay soomaan so you say I woke up waxaan soo kacay waa waqti la soo dhaafay I woke up 6 AM this morning. Okay. Mid Hector, I chose the right one. I chose the right one. Waxaan doortay mid saxda ahayd. Salahan la wax kala dooran ugu laba kaba ama laba shay. So qofa u sheegay, "Hey, I chose the right one." Midka saxda ahaa baan doortay. Jumlada Hector, I spoke to him the other day. I spoke to him the other day. Waxaan la hadlay asaga maalinta la soo dhaafay. So spoke waxa waa past tense of speak. Wa speak waa la hadlay. Spoke na waa la hadalkii la soo dhaafay waa okay. So I spoke to him the other day. Asaga waxaan la hadlay maalinta la soo dhaafay. Jumlada xigto, we stopped for a drink. We stopped for a drink. So what is it? It did a stopped ma dhihisid oo ma carabka kuma dafaysid waa soo afjaraysaa we stopped we stopped for a drink waxaan u istaagnay cabitaan in waxaan cabno jumlada waxaa adeegsan kartaa maybe adoo safar ah oo socdo kadibna aad istaagtaan safarka aad wax u istaagtaan okay so we stopped waxaan u istaagnay for a drink in waxaan cabno baan u istaagnay okay jumlada xigto It took me all night. It took me all night. Waxay ugu qaadatay habeenkii oo dhan. Jumladan waxaad adeegsan kartaa marka aad wax adag aad sameynaysay oo waxaas habeenkii oo dhan aad qabanaysay qofka u sheegaysa. Hey, it took me all night. Waxa shaqadaas aad qabanaysay waxay ugu qaadatay habeenkii oo dhan. It took me all night. Jumladan xigto, I ate everything on my plate. I ate everything on my plate waxaan cunay wax walba saxankayga ku jiray yani waxa ma reebin ma cunaa lagu keenay so hey have you finished maybe your food yeah I ate everything on my plate wa cunay wax walba saxanka ku jiray okay yeah so ate wa past tense of eat okay hagaag jumlada ugu dambeysa I heard you were going on holiday I heard you were going on holiday waxaan maqlay in aad fasax aad u baxayso okay holiday aad u baxayso fasax okay I had so had waxa ka imaatay eraygan here oo maqlay so the past tense of here was so halay I had waxaan maqlay so waqti la soo dhaafad ka hadlaysa you were going in aad u baxayso on holiday fasax okay so jumlooyinkaas aad ka wanaagsan insha Allah and part 2 iyo part 3 hadda ka soo sameyn doona insha Allah haga commentiga ee wala wadaaga insha Allah haddii aad ka heshaan so waa jumlooyin wanaagsan oo ka caawinaya luqadda ku hadalkeeda in aad soo bandhigi karto xaalado kala duwan ya waqtiyadka kala duwan sida waqti la joogo waqti la soo dhaafay waqti aan la gaarin so waxa soo dhana insha Allah waan dhigan doonaa dhamaad waxaan rajeynayaa inaan muqaalkan la garan doontaan muqaalkan xigta kulmi doona khayr badan baan kugu
سياسي نوت قليو.